inta la xaqiijiyay saddex qof ayaa ku dhimatay saddex kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii uu ku soo dumay goob uu ka socdo dhismo ku yaala ex gurigii hore ee Shileema Ecuador isgooyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho shaqaalaha qaar ee halkaasii ka howlgalayay oo aan la dhaqaaqnay codbaahiyaha Star TV ayaa waxa ay noo sheegeen in saddex qof ay ku dhimatay isla markaana uu jiro dad dhaawacyo culus qaba kuwaas oo goobta laga qaaday magaca uu ku Ibrahim ma kaste ma waxa ku dhimatay saddex qof oo tarta dhaawacay saddex oo meeta inta kale mid ma qana looya mid ma qana ilaa diyaana laga maayo marka ma maqana ma orde mushee karna anaga qaabka oo meeha u dhacan anaga in birkaas carab ku shubeynay dadna iskaala u saarnay dadki iskaala saarnay qaar dhaawac uu ku naqday qaarna uu ku dhintay qaarka dhintay waa la horta banaanka uu ligay qaarkoo dhaawac naqdeen banaanka uu joogaa wixii birkooda isbitaala loola orday meeshan horta ilaaha maada iska leh waa ku rafaadni dhib waan ugu gaaray ilaaha mahad iska leh intii dhib ku gaartayna allah caafiyo intii ku dhimatayna allah u naxariisto sawir iimaan eheladiisa kharaabisna allah ka siiyo meeshan saakan horta ka horba meela dhaawac ka soo bilaabtay ilaaha naga soo badbaadi kadib adin darbiyan ugu soo qarxay markaa soo qarxay ilaaha amarkiisa ugu soo qarxay maalinta ku horeysay oo inaa derbiga aan soo qarxayna midaasaan camal dhaawac ugu naqday hadda isbitaal uu ku jiraa asan allah caafiyo mid haa tookadaan allaawe ah aliyaal waxaa idin sheegi doonaa inta qof oo meeshan ku dhammaatay dhib badanaa nooga soo gaaray saas ay tahay inta qof oo meeshan ku dhammaatay sagaal qof iyo sagaal qof iyo sagaal qof oo ahaayeen saas ay tahay siddaa qof waa ku geeriyootay siddaa qofna waa ka dhaawacmeen dhinaca kale guddoomiyaha maamulka degmada hodan ee gobolka banaadir maxamed axmed cantoobe oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa sheegay in tirada haatan la hubo ee dhimashada shaqaalahaasi ka soo gaara ay tahay saddex ruux isaga oo carabka ku dhuftay in ay jiraan saddex kale oo dhaawacyo culculus qaba kuwaas oo goobta laga qaaday goobtan aan ku sugannahay waa Shileema Ecuador kilomitir 4 degmada hodan saakii waxaa ka dhacay shil dhismo halkan shubaha ayaa soo dumay inta hadda la xaqiijin karo waxaa ku dhimatay saddex qof laba qofna waa dhaawac mid uu yahay dhaawac culus midna uu yahay dhaawac fudud hay'adaha gurmadka ee kala duwan sida Amin Ambulance iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska degmada dhammaan waa loo soo gurmaday wixii halkan ka dhacay shaqadii hadda aan arkaysaa weli gabagabay maraysaa wixii ka soo baxa waxyaabaha sababay dumitaanka muxuu ahaa dhismahan wixii keenay baa laga soo sheegi doonaa hadduu ilaahay raado dhammaan hay-adaha amniga iyo cidda ay quseyso iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan idinku codsanaynaa in la ixtiraamo privacy-ga ama muxuu ahaa dadka meeshaan iska leh waxay codsanayaan in si fudud loogu fududeeyo in meesha laga baxo aad u mahadsantihiin sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka tirsan shaqaalihii halkaasi ka shaqaynayay maahan markii ugu horreysay ee uu soo dumo dhismaha ka socda ex gurigii hore ee Shileema Ecuador degmada hodan ee gobolka Banaadir Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay dhismayaasha kuwaas oo markii si loo eego qayb ka ah bilicda magaalada Muqdisho Cabdiqani Bashiir Star TV Muqdisho